هذو يساق في عن عده جامسة دونايو سدد دي سنة ظاهر ريال ودن كجوري سومالا وهجاتي إذا ما ضرب السيء ديمقراطية بكردي محيو قرحين محيو قرحين نويمد وحوي مدحوين يساق مال قرحين وردات كان وعنصريين وناقنا مال وما سومرو وحوي صدون كاسانو شركي بور ما كتم بهي gada boosi jeel majnuun ayu manara madaxweyne ka aha oo sideed sano jeel majnuun madaxweyne ka aha oo dad walwalan ku xidnaayeen 22 sanana madaxweyne ku xigeen buu ka yahay jeel majnuun oo marka dadkii walwalaba madaxweyne ka ah marka waxa wadashan Soomaaliland la wada noqday Soomaaliland sida loo wada noqday soo kaar ee barigii go'ay ee darkayso sida loo wada noqday sheekha gada boosi wuxuu aaminsan yahay إن إساق ضد مسلمين ضد صوماليين ضد ولاليين لكن شيخ إساق آمسان يعي إن إساق ساليين أين صومالي أهين صومالي أوردن أي عدويين أيو آمسان يعي تيران إن بيحو قرحوين because he's a sack ما حيسيران يو قرحوين because he's a sack أي إلا بين لسكم الموالية سياسي تاريخي هن قراء سليبان أحمد جادي وكما قعدير مانديلا يا شير جرايد كو قبتي مغالده بورما waxa uu ka hadlay xaaladda ay Soomaaliland waqti haadirkan ku sugan tahay isagoo sheegay burburka Soomaaliland inay masuuliyadaasi qaadan doonaan beesha dhexe waa sida uu hadalka u dhigay su'aalo kala duwan ayaan weydiinay Mandela waxa uu kaga jawaabay sidan wax la yiraahdo ree awdal ma jiro awdal waa gobol laakiin waxa la yiraa qabiilooyin baa wadanka jira qabiilka Isaaqa qabiilka Gedabuursiga sida marka wax la yiraahdo ree awdal ma jiro wax la yiraahdo Gedabuursi ayaa jira haddaan ku noqdo xaaladda waddanka waxay maraysaa meel halis ah waxaana ugu wacan habdhaqanka sida aan sheego ee Facebook ay gaba ka sheego habdhaqanka qabiilka Isaaqa oo qaranimadii iyo qabiilnimadii kala saari la qaranimadii waqtigii daahir rayaal haystay shaqeynaysay waddanka iyadoo qabiilka Gedabuursi aanu حقوق في عنكو هين ويشقي ويدي وقتي وقبسلي سيرانيو إلا ما انتوا هستو مصبيحي مركا واحد كده جنت هاي سيرانيو مصبيحي ما قلدن يا قبيل كيسا قايا قلدن أيجا أيا عن برنامج لهين سيدا درتيد جلبوا سواح نقدين ضد جيل مجنون كتريا أي نقدين أو qabiil aan barnaamij lahayn oo yagiis haysta oo ummadii waddanka la deganeyd haysta inay waxu hagaajaan raba taasina waddanka waa mid dhibta ku keentay intii daahir rayaal madaxweynaha ka tagay sidaas ayaabay waliba cunsurnimo dheer tahay oo maalin walba ay talaabo dadka si kala fogeysa siyaasiyiintooda ku hadlayaan marka xaaladda waddanku meel halisa ayay ku sugan tahay lagamana yaabo inay ka soo noqoto horta waxa weeyii waxa la yiraahdo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa inaan taaruskeega ka masxarata ismoobsata dhe marka qabiilka Isaaq sidaas ayuu ka dhigan yahay dadka Gedabuursi u jawaabaya sida ayay ka dhigan yihiin Gedabuursi marti uma aha waddanka qayb leeyihiin waxay degan Gabiley waxay degan Awdal waxay degan Seelal marka hadaba waxa ay ku hadlayaan la eego waxa cad inay been sawirteen waxa ka sheekeyaan 13 gobol wax la yiraahdo 13 gobol ma jirto shan gobol oo dawladdi Soomaaliya ka hadhay ayay wada degan yihiin 20 qabiil oo Soomaaliyeed oo qaar kood qabiilada Isaaq dhulki ka qaateen oo ay muqooniyeen waa xaweeyi shan ta gobol waa Sool waa Sanaag waa Togdheer waa wuqooyi galbeed eges wuqooyi galbeed oo imika maroodisee ay yiraahdaan iyo awdal shan ta gobol ayay degan yihiin qabiilo 20 ah oo Soomaaliyeed oo Isaaq ku jiray 19 qabiil oo kale oo Soomaaliyeed ayaa dega waddanka la yiraahdo Soomaaliland ama British Soomaaliland markaad hadaba eegto waxa la soo qaataa harti oo kamid ah oo imika deego ayba oo dhulkiisa qabsaday oo harti oo ah in dhulmaanta iyo warsangani iyo Gedabuursi Ciisa la soo qaataa oo waxba kama jiraan qabiilooyinka 19 kuwa sii wiitig wiitig la yaqaano waxaa kamida
جابوية وحكمة كيشي وحكمة مدجان وحكمة جورجوري وحكمة شيخال وحكمة مجاد وحكمة فقشيني وحكمة كولا ساقي وحكمة دين محبوب إجادة عبنودي عوف لبري وحاس أمي رمبا كاميرا مركا وحوي قبيل كإساق وحويين ضد معينا أو ربا إني دجان ضد iyo xuquuq dad cunaan markaas wixii ay ku soo heshiyeen ayaa iyaga laftigoodii ay isku qabsadeen waxaan ogtiin in qabiilka geed xajis la miiray oo dhina laga wada maray oo gaar loo joojay isna awtii ka kacsan yahay taasina keentay inuu buurta gacan libaax fuulo dabadeedna tanaasul loo sameeyo kursigaan ku saarayna inaga aamuso taa waxaan uga dhaadhicinayaa dadkii ma dhimeen way muuqdaan oo waa kuwan jooga akisi ma degan iyo gurgur xildhibaane gabiil ku leeyeen gabooye waadiga og inuu barxad batoon leeyahay magaalada Hargeysana xaafada dhan ee daami leeyahay wadanka Soomaaliland oo dhan ma meel awna gabooye tima ka jirin oo awna bir ka tumin iyo gudumo iyo maja awna tumin ba jirta hawka gabooye ciidaaba ka badan ee la arkayo ma waxa di leedahay جبوي ما جرى هذه لا هذا سيدا إساقا. مايا، أنا كان أبو حاوي سويش واحد كان قبيلة هي تلو الإساقي كواس وقما. كواس كوا الإساقي وقوي تهل كرواي ما أود كرواي دجان أهان يتط أهان إن إساق إسكت دفاعان أو حكم إذا محبوبه هو يكسو جيتا وحكم إذا إن فقه وعيس أو شيخال كسو جيتا وحكم إذا جد بوسي وحكسو جيتا عفلا بري أو بحر عبد الله dad badan oo sidaas ayaa jira dad kale oo wadanka loogu yimiday sida magaado oo habar magaado ka soo jeeda oo magaado ah oo ceer gaaba degan oo bari dhaweeyte 30 sano wadanku jiray ee shirki buura ma la qabtay hal qof madaxweyne bixi uu magacaabay ba jira war qabiilo meesha ciidda ka badan oo Soomaaliyeed oo Ingiriiskiiba ku ogaa ayaa jira sida gaahile oo majeerteena oo ceer gaaba degan oo Muuse Ismaaciil sheegta bal waxaas eeg marka waxa weeye ummada inta leeg ba la rabaa in lagu minimize kareeyo ama awoodooda lagu raqiisiyo anagu isaqoo kaliya wadanka tagna war meeshani dibaata ka taagan leemana heshiinayo bari haduu dagaal ka dhacay meel walba Soomaaliland dibaato way ka taagan tahay waanu ka dhici doonaa haday sidan damaca isaaq u joojin waayeen marka adigu waxaad doonaysaa maxaa reer uga xirbaqay ama gudbuus maxaa maqan gudbuus wax badan ba ka maqan wax badan ayaa ka maqan gudbuus waxay doonayaan in saamiga lagu qaybtamo shantii gobol ee Soomaaliya ka hadhay wayna diidanayeen shirki boorama saami qaybsiga ingiriiska ka dhama ingiriis wax loo yeerinay ingiriiska Yurub oo ka baxay cusurnimadiisa marka isaa qunaatay Soomaali cusurnimada ka baxeen ma anaga shaqo ingiriis marka nala hoos imanayaan war waxas wax aqal gala ma aha halka qura ee Isaaq iyo Soomaaliland dadka Soomaaliland diga u dani waa in lagu qaybtamo wax shantii gobol ee Soomaaliya ka haray Soomaaliland sida loo wada noqday soo ka reer barigi go'ay ee darkayso sida loo wada noqday Soomaaliland ma afka laga wada noqonaya Soomaaliland waxaa la rabay in la dhiso maxamiyadii Ingiriiska oo reer Soomaaliland tashadaan ayay reer Boorama shirka ugu qabteen Boorama tiina Isaaq baa diiday oo sideed jilbo Isaaq inuu wax ku cuno doonaya oo degaana awna lahayn inuu wax ku cuno doonaya oo degaanadii dadka doonaya inuu masaxo oo la yiraahdo ma dego gabile oo kale Jibri Abubakar jilibka la yiraahdo qura ayay Isaaq ka degan intaas oo jilib oo gada buursiya degan intaas oo akisha degan intaas oo madigaana degan intaas oo gurguraa degan dadka intaa leeg baa la doonayaa in la masaxo Hargeysa gabooyihii deganaa baa la doonayaa in la masaxo war waxaas wax aqali gala ma aha dadkan yar ee jawaabayana waxay ku jawaabaan waa wax been ah oo SNM2 soo yeerisay oo barnaamijkii SNM ka mid ahaa weeyaan hagaag marka aanu soo noqono gobol hawada maalmahan dambe oo diyaar bahdii siyaasiyiin bahdii wadda socotay saahan siyaasiyiin xaal shaacal abgaal ba hadlay sidaa uu hadal hawl dhigtay maa shubax waalisan yahay in deesha shaqayhiin dad wanaagsan oo la maamuli karo arintaas maxaa dhacay ya saadir isaga dad wanaagsan yahay Soomaali bisbadiide
سومالي با اسم الدين وكون سجال بقولي اللي حدا كبير سومالي لأن حرني ما قادت أيه سومالي يكون بيرتاي سومالو لم بيستدين ساق كنا نقول ما يحدود ده هيك سن يعني سومالو لم اسم الدين محمد جامع بقال له كخلدين يعني تا هرونا وانو شيعي متى كله هذو ساق في عن عده جامسة دونا يو سدد دي سنة ظاهر ريال ودن خجوري سومالي لأن وهجاتي إذا ما دور السي ديمقراطية بكردي محيو قرحينين محي أقرحيين مهمد وحوي مدحوين إساق مال أقرحيين وردات كانوا عنصريين وناقنا مال ومصو مارو وحوي صدن كاسانو شركي بور ما كدن بيهي قد بوس جي المجنون أيوم من مدحوين كأها وسديتنو جي المجنون مدحوين كأها وددوال والان كحدنايين لبي اللباطن سنان مدحوين كحيين بوكي جي المجنون oo marka dadkii walwalaaba madaxweyne ka ah marka waxa weey Soomaaliland cid baabisay dad sheekh iyo shariif إن إساق ساديهين أين سومالي أهين سومالي أوردن أي عدويهين أيو آمسين يهي أنا كان بقول عطيبات هينا مرحا أرين كلا وقت روش سيوارو لبنو بفضاونا يا أوباشا دحيتا متهي وسومالو لكا متهي وحا إنسوني لما كنت ما مشا باشا تاكنا دب إنسوني ليهي سيدين أنا إجيب دخل كتابر نغرا دعنس dawac tahay in cusuriyihiin oo waxa kamida in cases-ka ku dhaca dadka ee wax weeyi madaxweyne gada buursiya ay qarihiin taas waxa leen dawac uu qarihiyaar geysay ku qarihiyay markay sabcid kale joogtay maanta maxay siiraay in abiixu qarihi waayeen because he say saq maxay siiraay uu qarihi waayeen because he say saq ay ila balance kuma ma weeriye in cusuriyihiin dad bay dawac ku laayeen محب يقول لهم بكوست تكاسي كده بورسيبا هاين إن العنصرين يهين برخط باتون أو ريجي سعبري أيها هرقيسة نحديد لغو قراعي أو ولي بلن السبعي هادانا استغو برنا بحياسي كمي دها أيها حبد للعي أو لبرت المامة السلي أو أنا حبد للدعين إساقي كلي بلن بحيي إيه هادا إيه مضاها دي إرما حبد لغو لفتو ما هرسي لغو لفتو حبد سراكيشي كلي وطني ما لغو لفتو وأتلوكت على قدر أو عبر خطبتهم وروع عنصريين بقلال وح أو عنصري نما أو إساقيو أولي يا شيخ يا سرفيان عطينا وحكلون إني شجع يا بري لحظة عصا واتي جبر قد بوسيا نين إساقي صورهم من كسوريا لباب صدح بلاد أي إساق داون أي نكي أو أنا طلابك قادم مع ذلك صدح بلاد كذب أي عناق أمريكي سل يدور ياه laga soo dhigay sawir ruuxu oo ciida gala ah sheekh dir oo araba oo ciida gala dhalay oo saddexda bilood ee gabadha gada buuse arintii socotay aanan ka hadlin ayaa hadlay oo yiri in sawir ruuxu ba gabdhaha Soomaaliyeed in laga soo dhigaya waa markii habreertii sawir qawoon laga soo dhigay ayuu xanaaqay iyo naanta isku qolada ahaayeen markii gabadh dhageeday buursi la fariin sida xub loo galayna kamu hadin ma dadkaasan cunsuriin ahayn sheekhu hadawan hayna kaliibkii uu duuban yahay waan soo dhigayna anaba ka hadlay cunsurinimada sheekh dirir adayn cad ayaan hayna war wax aanan cadeyn u hayn anigu saaqad ma nacibi laakiin systemka ay u dhaqmaan ayaan nacibahay ee cunsurinimada ah marka waxba wanaag iyo dhunukashi iyo isaaq baa fiican xaaladu kuma dhamaanayso cunsurinimada ay joojin waxay ku joojinayaan in cunsuriman leeg lagu la dhaqmo adigu hargeysa wali ma tagtay oo cunsurinimadaasi ma aragtay haa waxaan ku arkay cunsurinimada 2009kii baan hargeysa deganaa taayir reyalo madaxweynaha waxay sheekh iyo shariif iyo islaam ku hadli jireen wadiyabaysa waxay wadan jireen waa qoladii qarafaysanaysa ba madaxweyne noo ah qoladii faqasiyasha leenaysa la barkan naga toogatay ba madaxweyne noo ah الله جبنا يه دوريا دايكا كعاي بانا يه أولو لي والله يب الله يط الله نادي يابا إسابان كوري هدا دقان إساق جوكتو وادقا أركايا دد كيدا نا إساق كسو جوي
waxay ku hadlayaan oo Cabdullaahi Jawaan ku hadlay intaas oo baabuur baan kurka ka gooyneyna oo gadigu soo waydiin masaxayna eeg aadan Cabdiciid wuxuu ku hadlay waad yar ka yeelaha gadigu soo dhulka daarood ku leeyahay weyna malihidine buura mana tuulayahayd oo maxay hayde dhulkaanu la simayna cunsurnimadu way cadahay Soomaalo dhan bay isnaceen oo is soo diideen gadabuursiga 30 sano dhabarka ku siday gadabuursi dhulka uu dhigay hay iska celiyaan Soomaali anaguna Soomaali baanu nahay gadabuursina isaab oo habran maayo isaab iyo gadabuursina wax walaalnimo oo ka dhaxaysa ma jirtee deegaan ay ka dhaxay ood wadaag hadday yihiin ood wadaagnimada tulay isku gumaysta maaha tulay isku cunsureeyeen maaha aabaha aabaha awyaashay oo gadabuursiya awyaashay saqoys ag deganaayeen sida isku ixtiraami jireen hadan la isku ixtiraameen ood wadaag annaga la nagu xuqin maayo dhulkana la naga rari maayo gadabuursi gadabuursi buu noqonaya isaqna isaq buu noqonaya cunsurnimada ay wadaan toodan la wadeena arinta cunsurnimada ee wado ee lagu miiriya maanta la soo horseeday cilmi Saleeban oo hadalkaagi aad jeedinayso oo adigu sax miyuu leeyahay cunsurnimadu in maxaa aniga dambiyeyga ka dhigaya soo kuwa maalin walba ku hadlaya cunsurnimo maxaa ku jiray wuxuu ku hadlayay aad ogeyd aadan Cabdiciid laad arkaysaa kuwii kale Cabdullaahi Jawaan baad arkaysaa 200,000 oo qof oo isaaqa hadlaya oo cunsurnimo ku hadlaya oo gadabuursi ka hadlaya oo salay harti ka hadlayay iyagu markay dadka kala rarayaan cunsurnimadooda lama arkayo maya nuux sida ciyaalkeena nu wada hadalla maaha anigu waxaan aaminsanahay cunsurnimada ay leeyihiin mid leeg haddii lagula dhaqmo dadkan way edebsan lahaayeen xaaladda Soomaaliland burbur bay ku dambaynaysaa isaaq baana ka mas-uula ilaahay gadabuursi waxba kama weydiiyo warbaahinta Cishq TV Buurama.